السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب قال كسوله ومقال عصب مقال كان وحن ديريد كسارينا assignment with returned value حدا ومحاولو جيدنا and global scope of variable ايان عبورنينا كديب values معناها zero ايان كديجينا then mathematical or expression ايان سمينينا كديب return ايان استعمالينا value return ايان وحن ديب وعلنينا variable كي او global ka output ka hagaan siinayna marka cashirka ayaan gudagalayna variable ayaan abuurnay processed equal 0 ayaan dhahnay doorsomaan hadda value su waa 0 function ayaan halkan ku diirsanay function kan waa function keyword kana waa function ka magaciisa process args ayaan siinay halkan parameter ayaan gelinayna num ayaan ugu magac dareyna open curly bracket marka kan waa parameter num basi marka sameeyayna ay value is iman doona hadda halkaan waxaan ku diyaarsanay return keyword return waxa weey return statement ayaa la dhaha value ayay celisa hadda halkaan marka mathematical expression ayaan ku sameeyay num plus equal 3 ayaan dhahnay divide by 5 way marka okay num kan parameter waa parameter kan markaan argument u tagno oo basin aan soo sameeyayna ay value is iman doona waxa xagga ka iman doona ayaa plus 3 lagu darayaa kadib ayaa loo qaybin doona kadib return value ay celisa return okay marka hadda calling ayaan sameeyay calling kan waxa waaye process arg waxa loo yaqaan and parameter iska values ayaa loo yaqaan argumentigan halkan 7 ku jiro calling markuu sameeyo ayuu input ahaan halkan namkan ayaa wuxuu isu bedelay 7 ayuu u tagnaan doonaa marka halkan waxay noqon doontaa 7 plus equal 3 oo 10 ah by 5 sidaas isu bedeli doontaa assignment ayaan sameeyay markan assignment igan aan sameeyay waa processed equal process arg 7 wa this calling wa first calling ay sameeyaysa marka calling sameeyso 7 kan ay namku u geeyneysa naam kan markuu u geysto parameter way kan waa argumentigi oo argumentigi waaye marka parameter kan value giisu waa 7 7 kan markuu halkan ku dhaca return kan ayuu imaanayaa marka naam kan 7 ayuu wataa plus 3 way 10 ayay noqonayaan plus equal 3 this means naam equal naam waaye dib malahan oo plus 3 ay noqonaysa by marka waxa loo qaybinayaa 5 return value ayuu sameeyaa return value gan kadib process kan ayuu soo galaya value gan halkan ayuu ku soo dhacaya process hadan si kale u dhigo let me document.write and then I process it marka waxaan soo gashanay halkan value gan muxuu yahay waa processed 0 ayuu aha this because var naga ma rabo already waa global waaye halkan ayuu yaala oo processed waaye value gan 0 ayuu aha halkan hostis ku qoranayaan halkan ayaan soo dhiganay kadib 7 kan calling ayuu sameeyay function kan halkan ayuu shaqo ka soo qabanayaa 7 ka marka waa argumentiga halkan oo waa parameter ka value giisa waa parameter ka ayuu u tagayaa waa halbeegi namkan ayuu u taagan yahay 7 ayuu noqonayaa kadib halkan return value gan waxay celinaysa marka expression ay sameeyaysa 7 plus equal 3 ayuu noqonay num plus equal 3 10 ayuu noqonaysa divide by marka 5 waa question ta macnaa 2 ayaa soo baxaysa return kan marka yaa iska leh waa marka process kan waa halkan ayuu kooda xariisan yahay halkan ayuu soo wada galay marka hadda control s hadaan dhaha let me check question ta halkan ayuu ka soo baxay 2 ayaa soo baxday sababta waxaa laga soo saaray halkan processed dib ayaa lagu soo celiyay waa returned value waxa waa assignment with returned value value ayaa waxa loo soo celiyay variable key ayaa qandadi wax loo soo celiyay marka hadii tusaale kale aan sameeyno oo console kan aan fiirino dadka isticmaala console okay console.log markaan dheeno command i ama control i ayaan leeyahay oo halkan console ayaa ugu jiro halkan waxa ka soo baxay 2 ayaa ka soo baxay waa send 2 ayaa ka soo baxay halkan marka cashirkan halkan ayaan ku joojinayaa fadlan video-gan hadaa ka heshay saaxiibadeena qaaliga ah kamid noqo oo rukumo subscribe sar like na sar wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.